waxaan baranaynaa xisaab ku dhufasho ah eber. Eber lagu dhuftee eber waxay la mid tahay eber. Hal lagu dhuftee eber waxay la mid tahay eber. Labo lagu dhuftee eber waxay la mid tahay eber. Saddex lagu dhuftee eber waxay la mid tahay eber. Afar lagu dhuftee eber waxay la mid tahay eber. Shan lagu dhuftee eber waxay la mid tahay eber. Lix lagu dhuftee eber waxay la mid tahay eber. Toddoba lagu dhuftee eber waxay la mid tahay eber. Siddeed lagu dhuftee eber waxay la mid tahay eber. Sagaal lagu dhuftee eber waxay la mid tahay eber. Toban lagu dhuftee eber waxay la mid tahay eber. Wax kasta oo eber lagu dhufto waxay la mid tahay eber. Eber sideedaba taatanba wixii lagu dhufto waa eber.